waxaa soo gabagaboobay kulan aqoon isweydaarsi oo labadii cishe ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ugu socday in ka badan 100 maamul magaalo oo dalkan Itoobiya ah oo ay ku jiraan kuwa deegaanka Soomaalida. Sidoo kale kulankani waxaa lagu casuumay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa iskana kaashan lahaa horumarinta magaalooyinka. Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Cabdifitaaq Sheekh Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankani muhiim u yahay horumarinta magaalooyinka isla markaasna iskaashi buuxa u yahay. Shirka waxaa ka soo qayb galay magaalooyin badan oo 200 ka badan oo Itoobiya magaalooyinka ugu waaweyna iyo sidoo kale magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka socota magaalooyinka deegaankuna qayb bay ka ahaayeen iyo dabcan Jigjiga oo caasimadda deegaanka lagu qabtay. Ujeeddada waxay ahayd aqoon isweydaarsi siiba sida shacabka ay uga qayb qaadan lahayd horumarka khibradaha jira iyo wixii casharhe laga baran karo shaqooyinka kala duwan ee la soo qabtay. Kale waxaan geynay jidadka waaweyn ee magaalada laga dhisayo waxaanu soo jeedeen waxaa ka mid ahaa waxaan ka codsanay magaalada wax talabixin ayna siin karaan maadaama anaga maanta martina loo yahay inayna siiyaan. Marka waxay soo jeediyeen traffic jamka ama in wadooyinka iyo baabuurtii macnaha kala badan yihiin oo ciriiri badan uu jiro bajaajta laftigeeda qaab waxaa jira magaalooyin kale u maareeyeen in jidad gaara loo cayimo la dhaho jidadka ha maraan. Waxyaabaan qabanay baan u sheegnay laakiin waxaan idhi waxa kale waa in soo tusaynaa waxaan geynay jidad waaweyn oo laamiyadii oo kuwii ay xukuumadda bilowday sanadkii hore qaarkood dhammaadeen qaarkood hadda socdaan. Dhankiisa agaasimaha guud ee horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta Soomaaliland Cilmi Cabdiraxmaan ayaa sheegay dhankooda inay khibrad muhiim ah ka dhaxleen aqoon isweydaarsigani. Way wax badan la isku weydaarsaday waxyaaba badan aanu runtii ka faa'iidnay. Waxyaabahaasi waxa weeye ay ku kala gedisanaayeen maxaa la yidhaahday degaamada waxaa la yidhaahday dowladda Itoobiya haddii yihiin kuwa oromada haddii yihiin kuwa soomaalida haddii yihiin kuwa tigreega haddii yihiin kuwa afarta wax walba kuwaas oo lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maxaa la yidhaahday degaamadooda ka qabsoomay. Runtii waxaanu ka baranay cashar fara badan oo runtii aanu ku dabaqi doono insha allahu waddankeegana. Anaga lafteeduna waxaanu ku soo bandhignay wixii waddankeega nooga qabsoomay iyo sidaan uga sameynay maxaa la yidhaahday horumarka haddii tahay masarbalaanada ee degmooyinka oo aanu ka sameynay dhowr degmo kaas oo runtii marka meel la isugu yimaado laga faa'iidayo isdhexgal fara badan oo xagga bulshada oo laga faa'iidayo aqoon kororsi ku saabsan dhinacyo badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Cabdifataax wasiirka howlaha guud ee dowladda deegaanka iyo madaxda kale ee runtii sida fiican ee ballaaran ee qiimaha leh noogu soo dhaweeyey. Insha allah waxaan rajaynaynaa iyaguna saayasinleg inay noogu iman doonaan oo ay nagala qayb qaadan doonaan. Mas-uuliyiinta kulankani ka soo qayb galay ayaa booqasho indhaindhayn ah ku soo maray qaar ka mid ah mashaariic horumarineed ee ka socda magaalada Jigjiga. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.